haddaba waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxyaabaha keena in cuntadii aad cuntay ay dib ugu soo laabato afka. Sida caadiga ah markaan cuntada cunno, cuntada waxay martaa tubada loo yaqaano esophagus. Tubadaas waxay u samaysan tahay in gudaha ay wax u galaan oo gudaha ayay u furantaa. Dhammaadka tubada ama meesha caloosha ay isaga xirmaan waxaa ku yaal muruq ring of muscle oo loo yaqaano. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa nooc ka mid ah gaaska, kaas oo lagu magacaabo gastroesophageal reflux disease, oo ah nooc ka mid ah gaaska aadna ugu badan Soomaalida. Haddaba waxaan ka hadli doonaa maxaa keena gastroesophageal reflux disease, maxaa lagu aqoonsan karaa, sidoo kale maxaa lagu daaweeyaa ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Haddaba xanuunkan la dhaho gastroesophageal reflux disease oo ah nooc ka mid ah gaaska waa xanuun waxyeeleeya digestive systemka oo ah habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale xanuunkan wuxuu imaadaa markii stomach contentskii waxyaabihii caloosha ku jiray sida cuntadii iyo dheecaanadii wax burburinayay ay dib ugu soo laabtaan esophagus. Sidoo kale loo yaqaano food pipe oo ah cuntada aan cunno marinka ay marto, taas oo sababi karta in mararka qaar afka ay soo gaaraan cuntadii aad cuntay iyadoo aad u kulul. Waxyaabahaas waxay isugu jiri karaan cuntadii aad cuntay, cabitaanadii aad cabtay, iyo dheecaanada caloosha ay soo deysay, kuwaas oo aad u kulul, dhaawacna u geysan kara esophaguska, sidoo kalena loo yaqaano hunguriga madow. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxyaabaha keena in cuntadii aad cuntay ay dib ugu soo laabato afka. Sida caadiga ah markaan cuntada cunno, cuntada waxay martaa tubada loo yaqaano esophagus. Tubadaas waxay u samaysan tahay in gudaha ay wax u galaan oo gudaha ayay u furantaa. Dhammaadka tubada ama meesha caloosha ay isaga xirmaan waxaa ku yaal muruq ring of muscle oo loo yaqaano lower esophageal sphincter, kaasoo u shaqeeya qaab valve ah oo furma marka qofka cunto uu cuno inta kalena xiran. Marka xanuunka wuxuu yimaadaa marka muruqaas uu awood u yeelan waayo inuu xirmo, dabcan uu ku yimaado sababaha lala xiriirinayo ay tahay irritation ama inflammation ku yimaada, taas oo keeni doonta in cuntadii flowback ay samayso ilaa iyo afka ay soo gaarto mararka qaarkood. Haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu aqoonsan karo qofka qabo gastroesophageal reflux disease? Calaamadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah acid reflux oo ah in dheecaanadii caloosha ay dib ugu soo laabtaan tubada esophaguska ilaa ay ka soo gaaraan afka. Calaamadda labaad oo yeelan karo qofka xanuunkan qabo waxay noqon kartaa heartburn oo ah qofka inuu ku cawdo bog olol maadaama caloosha ay soo deynayso hydrochloric acid. Hydrochloric acidna uusan u dulqaadan karin xuubka ku dahaaran esophaguska, taas oo keeni doonta in mararka qaar qofka bog olol zaa'id ah uu dareemo. Calaamada kale ee lagu arki karo qofka qaba xanuunkan waxaa ka mid ah chest pain oo ah qofka inuu ka cawdo bog xanuun. Sidoo kale calaamada kale ee qofkan lagu arki karo waxaa ka mid ah coughing oo ah qofka inuu isku arko qufac. Sababta qufac loo arkana waxay tahay in acid refluxkii uu irritation ku sameeyo airwayga. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla fiirino faktarada ka qayb qaadan karo inuu kugu dhaco gastroesophageal reflux disease. Faktarada waxaa ka mid ah daawooyinka qaarkood, daawooyinka xanuun baabiyaasha, daawooyinka lagu magacaabo non-steroid anti-inflammatory drugs waa daawooyinka ugu badan aan isticmaalno. Waa daawooyin xanuun baabiyaal ah. Bulshadanu haddaan Soomaalinahan aad u isticmaalno, weliba qofka laga yaabaa asoo aad u xanuunsanayn inuu iska soo. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah diglafinka, ka mid ah ibuprofen-ka, ka mid ah sidoo kale tecamolka aan hadda isticmaalno, aadka u isticmaalno. Sidoo kale waxaa ka mid ah sigaar cabista, smoking cigarette. Sidoo kale smoking cigarette-ku waxay ziyaadin kartaa the risk of gastroesophageal reflux disease. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah cuntooyinka qaarkood, weliba kuwa acidic foodska ah, kuwa cuntooyinka aashitada leh, food spicy, kuwa shiilan, cuntooyinka shiilan, iyo weliba kuwa dufanka leh, as well caffeinated beverages. Waxyaabaha cabitaanada caffeine-ka uu ku badan yahay, sida xitaa qofku uu shaah badan cabo ama mataqaanaa caffeine badan uu isticmaalo, waxaa la sheegaa in ay tahay faktaro ka qayb qaadan karo in cudurkan uu kugu dhaco.
sidoo kale waxaa ka mid ah haddii haweeneyda ay tahay pregnancy, maxaa yeelay haddii haweeneyda pregnancy ay tahay waxaa ziyaadaya pressureka ka jira abdominka. sidoo kale qofka cayilan sigana wuxuu factor u yahay in cudurkan uu ku dhaco. waxyaabaha kale waxaa ka mid ah hiatal hernia. waxyaabahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin in cudurkan la dhawayo gastroesophageal reflux disease oo ah nooc ka mid a gaaska inuu kugu dhaco. haddaba markan waxaan rabnaa inaan fiirino daaweyntiisa. cudurkan maxaa lagu daaweeyaa maadaama wax badan aan kasoo ogaanay calaamadihiisa iyo qaabka uu ku imaado. markan waxaan rabnaa inaan isla fiirino daaweynta waa laba qaab ah lifestyle change and patient education, iyo qayb daawo caadi ah oo qofka medication caadi ah la siinayo. qaybta ugu horeysa marka waa talooyin qofka loo soo jeedinayo inuu isticmaalo. haddii talooyinka ay shaqeeyaan waxaa la sheegaa qofkan markaas inuusan daawo u baahnayn. laakiin haddii talooyinka la siiyo qofka aysan u shaqaynin, kadib waxaa loo gudbi doonaa yacni stepka xiga oo ah qofka in daawooyin la siiyo. waxyaabaha marka la siiyo qofka oo la rabo in habka ama qaabka qofka u nool yahay inuu iska bedelo waxaa ka mid ah qofka inuu eat smaller, yacni cunto fudud ama cunto yar qofka inuu cuno. qofka qaba xanuunkan waxaa lagula taliyaa inuu cuno cunto yar. tusaale intuu cuni lahaa 3 mar cuntooyin badan, 3 jeer oo cunto waaweyn ah intuu cuni lahaa, waxaa ka habboon in 5 mar uu cuno cuntooyin yaryar oo aan badnayn. yacni qofka intuu 5 mar 3 mar oo waaweyn intuu cuni lahaa oo full ah, waxaa ka habboon qofka in 5 mar ama 6 mar xitaa ama ka badan xitaa cuntooyin yaryar qofka uu isticmaalo. waxyaabaha kale oo lagula taliyo waxaa ka mid ah inuu ka fogaado waxyaabaha xanuunkiisa ugu sii daraya hadday ahaan lahaayeen cabitaanada iyo raashinkaba. qofka wax walbo xanuunka ku kicinayo, yacni calaamadahan uu ku dareemayo inuu isaga fogaado. maxaa yeele haddii 2 cunto 3 cunto aad ku kicinaya iska fogaatid waxaa ka shaqeysa caafimaadkaaga. sidoo kale talooyinka la siiyo waxaa ka mid ah inuusan hore ka jiifan marka uu wax cuno. waxaa wanaagsan ugu yaraan 2 ilaa 3 saac kadib inuu jiifto marka uu wax cuno kadib, waayo xilligaas cuntada inteeda ugu badan caloosha way ka faaruqday. yacni qofku markuu wax cuno 2 saac 3 saac kadib caloosha wax badan oo cunto ah kuma jiraan, inteeda ugu badneed way ka baxday. marka qofka intuu hadda cuno casho ama qado cuno inuu isla markaas jifto ma haboono, oo qofku maadaama haddii valvigii inflammation ka jiro valvigii uusan xirmaynin, waxaa fudud marka maadaama qofku uu jiifo oo intiisa ugu badan jirkiisa uu siman yahay in cuntadii dib ay u soo rogmato. sidoo kale talooyinka la siiyo qofka qaba xanuunkan waxaa ka mid ah inuu miisaankiisa dhimo hadduu yahay qof aad u cayilan. intaas marka waxay ka mid yihiin talooyinka la siiyo qofka qaba xanuunkan. markaana waxaan ka hadlaynaa daawooyinka la siiyo qofka qaba xanuunkan. daawooyinka la siiyo qofka qaba xanuunkan gurubyo fara badan waaye. gurubyadaas waxaa ka mid ah anti-acid drugs. anti-acid drugska waa daawooyinka inta ugu badan hadda aan isticmaalno, sharoobooyinka weliba ah, khaasatan sharoobooyinka inta ugu badan hadda isticmaalno waa anti-acid drugs waaye. sidoo kale group kale jiro aysan lahayo proton pump inhibitor PPI loo soo gaabiyo, ayagana waa daawooyinka inta ugu badan hadda aan isticmaalno oo ka mid yihiin kaniiniyaasha omeprazolka, lansoprazolka, iyo weliba group kale saddexaad oo lagu magacaabo H2 block receptor, kuwaas oo ayagana shaqadooda ay tahay inay yareeyaan soo saarka la soo saarayay hydrochloric acidka, oo waxay sameeyaan reduction of hydrochloric acid. marka mawduuceena maanta intaas ayuu ku egyahay. waxay la tahay in mataqaanaa wax un aad ka faa'iideen oo qofka qaba xanuunkan iyo qofka aan qabinba intoodaba ay wax un ugu soo kordheen. marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.